ururka adal charity oo ah walaala muxsiniina oo khayrka jecel ayaa maanta dhul cabirkiisu yahay 15 iyo 15 jaga ah ku wareejiyay qoyskii iyo caruurtii ka hadhay allah u naxariistee abwaan axmed siciid diiriye abwaan afguriye oo ka mid ahaa bahda fanka iyo fanaaniinta dhaqanka ee gobolka awdal waxaan maanta halkan ugu wareejinay abwaan afguriye caruurtiisii jagada aan u wareejinay waxaan baaq ugu diraynaa abwaanku muu ahayn nin gobol uun ah abwaan soomaaliyeed buu ahaa waxaan u dirina Soomaali meel kasta ay joogto dal iyo dibadba inay soo caawiyaan agoonta sidii kii hore abwaan afguriye ay uga geysteen abwaan qiiq inay sidii kale quruxdii hore ay sameeyeen maantana ay sameeyaan reer awdal iyo Soomaali oo dhan agoonta maanta la soo caawiyo dal iyo dibadba laga soo caawiyo guriga loo dhameystiro ayaan baaq ugu dirayaa qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dadka baayac mushtarka ah ee ka dhaga adeegaya ummada masaakiinta ee agoomaha ay nagu dhaxnool inaan baaq waxaan u diray inay ka gacan geystaan agoonta magac buu lahaa nin qaaliyu ahaa in la caawiyo agoontiisa meel qurux badan la dejiyo ee Soomaali buu ka tirsanaa nin Soomaaliyeedna wuu ahaa nin qabiil ma ahayn Soomaali baan baaq u diray inay u soo dhisaan agoonta waxaan dhex taaganahay waxa weeyaan waa jagadii marxuun allah u naxariistee abwaankeennii weynaa ee afguriye waa jago cabirkeedu yahay 15 iyo 15 insha allah ururka adal charity maanta waxaad iibiseen jagadii tii hore ee maxamed abwaan qiiqna way idinkii dhistay tanna waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo amaanadu baaqi tahay ilaahay khayr badan ha idin siiye sidaa taa horeba iskugu tashateen inaad u dhistaan inaad tanna ugu dhistaan walaalayaan inaad soo caawisaan oo jagada gabdhaha qurbajooga ee walaalaha ilaahay xasanaadka ugu daree u soo iibiyey inaad idinkuna walaalayaal u soo dhistaan waa ururka adal charity organization ururkaasoo markii horena la oran jiray ururkii samafalka ee daryeel jisakula khayr ban leenahay waxa la yiraahdaa anigu su'aasan muulay ma la mashkurnaa salaam mashkurillaah dadkii loo mahadnaq waayay deeb socon mayso diinteena amres iyaga waxa la yiraahdaa jisakula khayr ban leenahay ummada muslimiinta cid kasta afka Soomaaliga garanays waxaan leenahay aan ku sifowno aan ka qayb qaadano hadalkani ku salaam salaam dadka dadka ugu wanaagsan oo dadka dadka wax tar u leh afaan garaabin islaam kuma yaale waxaan u mahad celinayaa ururka ka tirsanahay adal charity group walaalaha muxsiniinta jeebkooga isku soo daray shilin shilin waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa oon ilaahay dartii idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan dadka jilicsan fanaaniinta abwaaniinta jilicsan annagu wax alle yaale waxaanu kaydsanaa ma jiro idinkaanu idin heesnaa idinkaanu idin madadaalinaa idinkaanu wax alla waxaanu haynay anu intaan faraha dhignay anu idin heesnaayo ka abwaankina wax idin sameeya waxa weeyaan inaad ilaahay dartii u garab istaagtaan oo sadaqada dhiibataan ilmaada rayaal oo ilaahay intaad ka baqdaan ilaahay dartii axmed siciid afkuriyo aqalkiisaasi si qurux badan ugu soo dhammaystira dadkaasi rag iyo dumar bale ee maxayd adal organization ha la soo caawiyo sida ugu dhaqsida badan leh guriga ha loogu dhiso ilaahayna caafimaad sareecano dib ugu kulanno inagoo furayna halkan waxaan ugu mahad celinayaa ururka gabdho oyo inamale ee dal iyo dibad intuu joogto aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qaalisan 14 quraanka ku salaamayaa ilaahay khayra siiyo aad baad u mahadsantihiin mar kastina waan nii soo ducaynayaa aad baan nii salaamayaa waana mahadsantihiin waana naga guddoomay miisaanka xasanaadkan allah inaygu daro axmed diriic iltire wararka warbaahinta sbc boora